hay-adda maariinta masiibooyinka soomaaliya oo fulinaysa amarka madaxda dalka ayaa maanta magaalada muqdisho kasoo gootisay toban gaari oo siday deeq kala duwan deeqdan ayaa waxaa la gaarsiin doonaa deegaanada laga xoreeyay al-shabaab ee hoos yimaada degmada cadalle iyo deegaanka masaajid caligaduud oo dhowaan al-shabaab laala wareegay deeqdan ayaa lagu talagalay in la gaarsiiyo saddex kun saddex boqol soddan iyo saddex qof oo shacab ah oo ku sugan tuulooyinka hoos yimaada masaajid caligaduud iyo degmada cadalle gudoomiyaha hey-adda maareynta masiibooyinka soomaaliya mudane maxamuud macalin oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa waxaa uu sheegay in deekdan loogu tala galay dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada al-shabaab laga xoreeyey isagoona sidoo kale sheegay deegaanada la gaarsiin doono deeqdan waxaan halkaan u joognaa inaan sagootinno raashiin cunno raashiin ah oo hay-adda maaraynta masiibooyinka ay ugu tala gashay deegaanada hirshabeelle khaasatan deegaanadii dhawaan laga xoreeyey

mudane wasiir waxaan rabnaa maanta inay aaddo raashin runti gaarayo saddex kun saddex boqolsoddon iyo saddex qoys oo aan isleeyahay baahiyada eriyadaas ka jirta waa xalin doonaan taasoon ku ekaa doonaen halkaas wasiiru duwlaha wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka hirshabelle yuusuf axmed yelaxow oo dhankiisa wakiilka hirshabelle ayaa waxaa uu sheegay in deegaanada uu guddoomiyaha maaraynta masiibooyinka soomaaliya mudane maxamuud macalin uu sheegay in la gaadhsiin doono iaudhiyaaanuu ka wasaaradahaan maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaad igu wareejiseen idinkana gudoomo raashin aad u fara badan oo gaarayo toban gaari oo waaweyn waxaana ku raran raashin aad u fara badan oo nuuco kala duwan leh wuxuu ka kooban yahay raashinkaasu haddii la yiraa miisaanahaan boqoltan ayuuka kooban yaha booltan oo raashin ah oo b raashinka abiisa kala duwan ah qoys ahaan haddii la yiraahna seddex kun seddex boqol soddon iyo saddex qoys ayou hadii alla idmaaho u gaarayaa oo in loo qaybiyo ku manaaficiidsadaan hadii alla idmaaho oyo gaari doonya waxaan leenaha marka anigoo ku hadlaaya anigu waxaa layiraa magaceyga yuusuf axmed yalxo waxaan ahay wasiiru dowlaha wasaaradda gargaarka maalinta masiibooyinka hirshabeelle ahna kusimaha wasiirka runtii aaday farxad weyn ayey ii tahay sharaf weyn ayey ii tahay raashinka intaas la eg inaan gudoommo oon hor kaco gaar ahaan raashinkan wuxuu ku jeediyaa mi dhal shabeelle gaar ahaan degmooyinka cadale iyo raagaceelle tuula ahaan markii la yidraahdo tuulooyinka war ciise eqoor dheere geyfo wardhagax dhulkaas ayuu ku jeediyaa degmada raagaceellaha hadii la yidhaahdo cadala markii la yidhaahdana ka bilaabata geelgub burdacaar faqayaalo daara salaam ilaa masaajid caliguduud oo xarunta ug weyn ah intaas ayaan rabnaa inaan gaarhsiino guddoomiyaha ehadda maariynta masiibooyinka soomaaliya mudane maxamuud macalin ayaa horey waxaa uu sheegay deegaanada gobolka shabeellaha dhexe laga qabsaday al-shabaab sida masaajid cali gaduud afarta tuulo iyo deegaanada kale sh raashiinataasmanqsi aad ugu adeegato bremier wallit keliya taabo batanka bey ku aadi kamirada q rka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna conferm ugu dambayntiina geli mbiinkaaga si aad u dhammayso iibsashada bremier walet waa habka ugu casrisan ee aada ku adeegan karto maalin kasta